السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. نبضا وضيال كسو دوادا برنامجكي فلانقين تمانتا قضو بضاين مانتا برنامجكينا كو فلانقين دون نضا وضيال وحاكمدا maamulka golaha deegaanka ee magaalada Liverpool ayaa shaaciyay in ay aqoonsadeen Somaliland una aqoonsadeen dal madax banaan kadib markii uu goluhu cod aqlabiyad ah uu qalinka ku duugay. ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo gudaha u soo galay mid kamid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. qodobka ugu dambeeyay in maanta barnaamijkeena arrimaha dibadda ku soo qaadan doono daawadayaal waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay dhigiisa madaxweyne Vladimir Putin in ay wada hadal diyaar u yihiin. qodobada iyo qodobo kale ayaynu maanta barnaamijkeena falanqaynta ku soo qaadan doonaa daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka maanta. daawada waxaan naga xasuusinahay haddii aad tahay markii kugu horeysay aad channelkeena soo booqato inaad channelka subscribe noo saarto. haddii aad tahay macmiil hore noola sii joogay waxaanu ku leenahay mahadsanid taageerada aad noo muujiso. haddii aynu guda galno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena maanta daawadayaal waxaa kamid ah golaha deegaanka ee magaalada Liverpool ayaa shaaciyay in ay aqoonsadeen Somaliland una aqoonsadeen dal madax banaan kadib markii uu goluhu cod aqlabiyad ah ku ansixiyay. golaha deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay Somaliland tahay dal dimuqraadi ah oo ku yaala geeska Afrika. ujeedada ay aqoonsiga u siiyeen ay tahay sidii ay garab istaag ugu muujin lahaayeen Somaliland iskagana kaashan lahaayeen sidii ay u ciribtiri lahaayeen xaq jirka budhcadbadeeda argagixisada iyo waxyaabaha khatarta ku ah adduunka. ma aha markii ugu horeysay ee Somaliland ay aqoonsadaan golo ka tirsan dalka Ingiriiska balse waxaa hore ugu horeeyay maamulka magaalada Cardiff City iyo maamulka magaalada Sheffield City. haddaba qurba joogta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay kuwa isku dayay ama ku dadaalayay sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd una horgeyn lahaayeen golayaasha deegaanka ee dalka Ingiriiska. qurba joogta ka soo jeeda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay tallaabadani tahay mid hore u socod leh oo loo qaaday dhanka aqoonsiga Somaliland tallaabadana aad u soo dhaweeyay. wixii wararay ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa daawadayaal. qodobka xiga haddii aynu soo qaadano daawadayaal barnaamijkeena maanta waxaa kamid ah ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo gudaha u soo galay mid kamid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. ciidamadan oo ka tirsan federaalka Itoobiya ayaa waxa la xaqiijiyay in ay gudaha u soo galeen maamulka Hirshabelle kuwaas oo soo gaaray deegaano kamid ah deegaanada Hirshabelle kana soo talaabay xadka ay labada dal leeyihiin ee dhanka xadka feerfeer. madaxda deegaanada ciidamadaasi soo gaadheen ayaa waxa ay sheegeen iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah in ay hordhac u yihiin qorshe lagaga shaqeynayo sidii deegaanadaas ay uga bixi lahaayeen ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. ciidanka Itoobiyaanka ayaa ka soo gudbay xuduudka feerfeer meesha la yiraahdo sida ay nagu soo gaarayaan warar xogagaal ah. warbixinta ayaa waxa ay ku sii daraysaa in ciidanka gobolka Hiiraan ka joogay Itoobiya qaarkood ee ka tirsan ATMIS ay ahaayeen qaar ay caawinayeen sidii ay uga guuri lahaayeen maadaama uu waqtigii ka dhamaaday in ay ciidamadaasi galbiyaan ama ay ka saaraan xuduudka labada dal u dhaxeeya. qodobka arrimaha dibadda ee maanta barnaamijkeena ku soo qaadan doono daawadayaal waxaa kamid ah dowladda dalka China ayaa waxa la soo warinayaa in ay la hadashay madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Volodymyr Zelensky sidii loo soo afjari lahaa colaadda daashatay ee waqtiga dheer qaadatay ee ka dhaxaysa labada dal. haddaba madaxweyne Zelensky ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu wada hadal la furo dhigiisa madaxweynaha Vladimir Putin. isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri ama war saxaafadda la soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay waa inaan dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan u soo afjarnaa si aanay dad kale u waayin noloshooda.
dagaalkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid dad badan nafahooda galaaftay kaas oo u dhaxeeyay labada dal. quwadda dalka Ruushka ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay ka geysanaysay falal argagax leh iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn